Gudida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen lix mashruuc oo ay hore u shaaciyeen shirkadaha tartankaasi ka soo qaybgalay kuwoodii ku guuleystay. Madasha shaacinta mashaariicahaasi waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa guddoomiyaha Gudida qandaraasyada qaranka, xubno ka mid ah Gudida qandaraasyada saraakiil ka socda ciidamada asluubta oo iyagoo qaarkood loo fulinayay mashaariicahaasi. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku sugnaa shirkadihii iyagu ka qayb galay tartankaasi, kuwii ku guuleystay iyo kuwii ku guuldareystay. Bilowgii horena waxaa mashaariicdaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha Gudida qandaraasyada qaranka mudane Nuux Maxamed Xuseen. Saaka waxaan u ballansanayn inaanu halkan aanu idin ka sheegno sidii loo kala helay lixdii qandaraas ee aynu shalayto furannay, sidan baana loo kala helay jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaana ku guuleystay 24 construction. Dayactirka xarunta booliska iyo xarunta degmada Yagoori waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guuleystay Nuur Design. Dhismaha lagu kordhinayo MCH-ka degmada Yube waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood, waxaana ku guuleystay Mother Construction Company. MCH-ka Harasheekh laga dhisayo waxaa ku soo tartamay 30 shirkadood, waxaana ku guuleystay Andalus Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo jeelka Salaxley waxaa ku soo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guuleystay Aqal Same Construction Company. Dhismaha siliga xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale waxaa ku soo tartamay 16 shirkadood, waxaana ku guuleystay Caalami Construction Company. Dhammaan shirkadaha guuleystay gududu waxay kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismayaal tayo leh. Shirkadaha haray nasiib wanaagsan bay u rajaynaynaa. Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliland, gaar ahaan taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta oo isagu labadii caalamaal ee tartanku socday madasha goobjoog ku ahaa. Waxaan idhi dhahdeen asaaga farxadnaa inaanu goobjoog ka nahay guddidii qandaraasyada qaranka oo bixinaysa ama ku dhawaaqaysa natiijadii ka soo baxday tartankii shalay ilaa maanta socday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu. Sida aad u wada jeedaan aad wada arkaysaanba, anigu waxaan halkan u fadhiyaa saldhigga Yagoori oo waxna lagu kordhinayo lana dayactirayo shirkadda ku guuleysatay. Waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Marka labaadna waxaan ka codsanaynaa saldhig tayo leh oo quality leh inay dhisaan sidii ballantuba ahayd. Shalay ayaan halkan imey. Marka waxaan anigu eegayaa nimanka dadka qandaraasyada qaadanaya mayhi, laakiin waxaan eegayaa balbarosasku siduu u socdo. Aad iyo aad baan u farxay sida ay prosesskaasu shalay u socdo ay u wadeen. Waa meesha aan isiri cadaalad baa ka jirta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa qolooyinkan qandaraasyada komitegan loo xilsaaray jeermaankiisaba, jeermaankoodaba. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa fair, waana transparent. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guuleystay iyo kuwii ku guuldareystay mashaariicahaasi tartanka ay u galeen. Waxaanay bogaadiyeen guddida qandaraasyada sida howlkarnimada leh ay shaqadooda u wataan. Anigoo ka socda shirkadda Aqal Same Construction Company, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qandaraaskan ku guuleysanay. Annagoo in badan soo tartami jirnay, inta badanna waayi jirnay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta qandaraaskan ku guuleysanay. Waxaanan halkan ka caddaynayaa in badan aragnay cadaaladda iyo waxa transparentiga ee yaalla guddida qandaraasyada qaranka. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaan dhisi doonno saldhigga Salaxley, aanu ka dhisi doonno mid tayo leh. Taasina waa ballan. Anigoo ka jooga shirkadda Caalami Construction, waxaan ku faraxsannahay inaan ku guuleysano mashruucan lagu kordhinayo ee siliga xarunta xoolaha ee Wajaale.
waanu soo dhaweynaynaa guusha, waanu ku faraxsanahay, waxaanu ballan qaadanaa inaanu dhisno wax tayo leh. Anigu waxaan ka socday shirkadda 24 Construction, waxaan ku tartamayay dhismaha jaamacadda Laascaanood, waana ku guuleystay. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa shaqada ay qandaraasyada qaranku u hayaan qaranka. Waa la soo tartamaa, waan weynaa mar waan helaa. Nasiib bay ku xidhan tahay, shaqadaaday ku xidhan tahay. Marka runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee gudida qandaraasyada qaranku ay u hayaan qaranka. Khaarij Fantastic Television, Gobanimo, Hargeysa.